faafayna dheerada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kooxda al-shabaab ku dhixmiray gobolka Shabeelaha Dhexe warkan waxa faafayna wariyahayaga Saleeban Haaji Axmed Raage wararka laga helayo deegaanka hoostaga gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan nuxiga deegaanka Nuur Dugla waxay tilmaamayaan in halkaas maanta uu dagaal ku dhixmiray ciidamada dawladda kooxda deegaanka isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha al-shabaab dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii kooxda al-shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamadu ay ku leeyihiin meel ku dhow deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi Shabeelaha Dhexe deegaanka Nuur Dugle ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyay oo ciidamada dawladda dhawaan ay gacanta ku dhigeen isla markaana kala hore halkaasi ay gaareen dhowr jeer mas-uuliyiin kala duwan oo dawladda ka tirsan isla markaana ay ka socdeen abaabulka dhan al-shabaab iyo in halkaasi ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen dagaalkan ayaa waxa lagu soo warramayaa in ka dhashay khasaare kala duwan waxaana adag in la helo xogta rasmiga ah ee qasaaraha rasmiga ah ee dagaalkii maanta dhaca ka dhashay saraakiisha ciidamada dawladdu waxay sheegeen inay iska caabiyeen shabaabkii soo weeraray isla markaana qasaare xoogan ay gaarsiyeen mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ciidamadu ay sii dhaqaaqayaan isla markaana meelaha shabaabku ay ka soo weerareen iminka qorshahoodu yahay in ay gaaraan Saleeban Xaaji Axmed Raage Soomaali Cable Muqdisho.